saddex beri aan foolanayay saddexda berina maalinkii labaadba madaxa waa la arkay madaxii gabadhayda laakiin ima soo dhaafay anigu magacaygu waa Sacadiya Xuseen waxaan ahay gabar u ololeysa dabargoynta gudniinka gabdhaha xuquuqda dumarka anigu waagi lii gudaye waxaan jiray 10 jir waan yara marka iyada aad baan u jeclaa aan ugu faraxsanaa in lii gudo mar walba hooyadii waxaan dhihi jiray hooyo anigana goorma lii gudaya xagga waxbarashada markaan aado gabdhaha qeyrkayga waxay leeyihiin adiga waxba ka maqan oo marka inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhahaan baara waad soo ureysaa nadaafad ma tihid nalama ciyaari kartid marka anigu waan murugoon jiray marka mar walba hooyadii ku carari waxaan leeyahay hooyo anigana sida gabdhaha qeyrkayga camal inaan noqdaan rabaa hooyo anigana maad i gudid laakiin marnaba weligii liima sheegin gudniinkii waxay tahay iyo wixii isugayaan maalin maalmaha kamida hooyadii iyo maaragta ayagoo 10 kale oo habeen oo macna qaraabada iyo ehelka iyo dadka jiiraanka aan nahay ka tirsan waa lii kaxeeye door baa lii geeyay markii doorka la ii geeyay waxaan arkay in aragta sakiin fara badan iyo labado waan isweydiiyay waxana maxay ahaayeen ma gudniinka la sheegay ma noocana ani nadaafad iyo waxaasaba sugay in lii dhaqay iyo waxaasan sugay marka waxaan arkay marihii baa liiga furay dharkii baa liiga dhigay dhulkii ii dhigeen maamado ayaa jilbaha dhigatay jilbaheeda igu seexisay madaxayga jilbaheeda ku seexisay kubana lugay ay kala qabteen kuba gacmaha ay haayaan midana shafkeygayba dhulka ku riixisay aan u dhaqdhaqaaqin wallahi run ahaantii maamada i gudaysana waxay ahayd ayeeyday aabo mar maxaa jirta iyadana maamado iyada ayeeyday mar walba garab taagan oo ma aragta tilmaamayso wallahi waxaad moodaa in aan aad u cabaadaan jeclaa sababtoo ah sakiinta waa u dul qaadan waaye cabaadkiina ma kari sababtoo ah maraba afka liigu guray marihii liiga dhigay dharkii liiga dhigay afka liigu guray marka anaaba neeftayda xitaa qatal ku jirtay ilaa sanka ma aragta neefta dhub igu tiri igu xirantay inaan cabaado oo lii maqlo oo hooyaday ay maqasho cabaadayga waan jeclaa laakiin hooyaday meel door iska istaagtay marka alxamdulillah markii lii guday kadib waxaa la isku tumay xildiid iyo maduul meeshii boogti baa la saaray kadib waa la xirxiray maxog ilaa iyo lugaha suulasha la isku xiray waa lii xambaaray maqaar yara liigu seexiyey kadib maamooyinkii hadee bun iyo waxay iska dubteen maxaa la dhihi jiray shaay iska karsadeen waa liiga kala tagay an iyo hooyadii bisaa nagala tagay kadib hooyadii 2 saac kadib shaay ii keentay anigana waxaaban bilaabay gariir kaarka ma malaysan kartid wallahi xanuunkii markuu sii ziyaaday hooyadii waan weydiiyay waana dhiig baxaya hooyo waxana maxay tahayna maxaa ani qandha ay haysaa aniga xanuunaan dareemaya hooyo waxaan waa iska iloobaysaa mar dhow waad ilmaami doontaa waxaan way tagayaan way ku dhaafayaan kulama soconayaan bay igu tiri kadib alxamdulillah 2 week kadib 2 usbuuc kadib waa lii imaaday way i fiiriyeen waxaa la dhahay markan xaafadda waa la geen karaa xargiina waa liiga yaray ilaa jilbaha xaafadda markii lii geeyo kadib maha faramihii la sheegay miya ma aqaan haddana dhiig baxaan bilaabay aabay mar walba uu weydiiyaa war Sacadiya gabadha Sacadiya xagee ka baxdan marka hooyaday waxay dhibay qandhantahay way jiiftaa laakiin way imaadi doontaa wallahi bil kadib markaan gurina ka soo baxaynin aabay uu yaabay markuu uu imaado uu fiiriyay uu arkay inaan guri ku jiro gabadhan maxaa daaray marka waa la gudaal dhahay sidoo ku fahmay
laakiin wixii xanuun aan maray inta dhiig baxa oo igu dhacday inta rafaad mise maxaa la dhihi jiray laxaw aan marayay aabbahay war kama haayo alxamdulilah markaan samaaday kadib xarunta waxbarashadaan dib ugu laabtay waxaa dhacday aniga mar walbo gabdhaha ma aragtaa mar walbo i dhihi jireen nadaafad ma tiid iyo waxaanan dib usii eegayaa waan isweydiinayaa war maxay ku dhacday sacdiyo in arrimahan gabdhahan ma aragta ay jeclaysteen ay adigana kugu ololeeyeen in lagugu sameeyo maxay ku dhacday taariikhdan lagama sheekeeyo miya hooyada maxay kugu sheegi waysana wixii la mari si aad adi ma aragtaa go-aan u qaadatid inaad mari mise inaad maraynin waayo ani xanuunka waxaan u arkay mid zaa'id ah marnaba markaan su-aalaha isweydiyo cid ii jawaabaysana ma laha marka waxaan isdhahay ka gudub kolley tan way kaa daba dhamaateen kadib waa la ii guursaday waxbarashada markaan dhameeyey haddii la ii guursaday tii baa lagu laabtay oo gudniinkii ma dabar go-in miya haddana maxaa wixii laisku dhadhajiyaa la raba dib in loo furfuro wallaahi waa rafaad kale waa mashquul waan iska aamusa waxaan dhahay markaan kolley wixii la xirxiraa la furfuree wayba dabdhabaadeen kolley kadib haddii gabar markii la guursado kolley waxaa ka dambeeyo in ubad la helo oo la dhalo wallaahi uur baan qaaday bishii sanadkii 2007 gabadhaydii iigu horeysay maalinkii foolanayay 7 bilood kadib hooyaday liigu soo celiyo gurigeedaan joogay si aan meesha ugu dhalo maalinkii aan foolanayay hooyaday mar walba waxay leedahay waa dhalaysaa waxaan way iska sahlantay markay kusoo dhaafaan foolay ilaa shadhow waa la dhahaa markiiba dhaqsi waa ilmaanaysaa beri aan foolanayay saddexda berina maalinkii labaadba madaxa waa la arkay madaxii gabadhayda laakiin ima soo dhaafay mar walbo maamada umulisada tii walbo tu kale u sii yeeray waxay leedahay madaxan meel uu soo mareen la-aan sideen yeelnaa qaar calooshii iga riixayaan qaar waxay isku dayaan inay farta geliyaan oo cunuga soo saaraan mana soo saari karaan marka waxaa dhacday ari sakiinta igu kala jibi waan maqle mar walba meel hor la jeexi say ii jarjarayeen aan gabadhi ku dhalay muddo 3 beri kadib waqti 5 saac oo subaxnimo ayaan ma aragtaa dhalay kadib aniga wallahi fahanka iga tagay waan iska suuxay oo meel baa lii seexiyay 11 saac waqtigay taa galabnimo aan fahan helay marka waxaan arkay inantayda ay garab jiifto oo iska maskiin ah markaan sii fiiriyay waxaan dhahay Allah hooyo gabadhayda rabaa inaan qaado inaan fariistaan isku dayo ka waran waan kiri waay fadhigi ilaan meesha dhaawac waayo oo boogti iyo wixii wallahi waan la fariisan waayo waxay noqotay marka inaan jaqalkayga ku fariisto aan sinsin u fariisto dadab gabadhaydan soo qaada anoo sidii u dadban wallahi si farxad leh inaan ku qaato gabadhayda waan jeclaa markaan foolanayena hooyaday mar walba waxay dhahaysay caag hadduu rabo ha noqdee gabadhayda ilaahu iiga soo saar si ay ku dhasho ay iigu badbaado anigana gabadhayda markaan fiiriyay wallahi waan ilmeeyay waayo sida iyada ii jeceshahay ay nafsadayda inay u badbaadisay ay u doonaysay ayaan gabadhayda anigana u jeclaa marka ballan waxaan galay in gabadhayda aan dhibaatada aniga aan maray ay marin kadib 2 bilood kadib markaan samaaday dhaawacii jarxigii markaan kasoo samaaday gabadhayda waxaan u xiray mara waan ku dhaxriday waan ku lagligay markay hurudo waan ka dhaqaajin
dadka ula hadlo war annaga waxana haysta arrin wanaagsan ma aha war ma fiicana arrintan hala dabar gooyo marka iyadana qof aan tusaale ka qaadanay oo gudniin la dabar gooyin iyo waxaas dhaheen ma jirto aniga ma aragtaa fikradeyda ka helay arrinta nagu dhacayso in arrin la yaab la ay tahay jirkan la iska jarjari war maxaa waxan maxayn annaga ma maraabaan kadib alxamdulilaahi tacaala hooyaday waxay igu dhihi mar walbo hooyo adi fulay baa tahay maxaa anigaba sidan leen kugu soo dhalay adiga waxaad ka cabsanaysaa waxaan noloshan qof walba dulqaadkan iyo sabar intan kusoo gaaray adiga maxaad la cabaaday oo la leedahay gudniinka bay xun tahay anigana gabdha oo waxaa jirta oon isla akhrisana oo qola isgudaynan ka imaadaan markaan waraystana waxay igu dhaheen aniga dhibaatada adi eed sheegi maan arkin nalama jiro annaga markaan dhalayno kadib gabadhayda labaadaan dhale sanadka 2009 tabtiyaa lii jara haddana ii ka daran marka gabadhayda saddexaad 2014 waxaan isdhahay safartaan ma isbitaal ma aadid isbitaalkii markiin tagay waxaa la dhahay 2 wadaa kuu furan gabadhaada way daashay wixii caloosha lagu cabiraya la saaray waxaa la dhahay neefteeda hoos u socota gabadha way daashay meel ay soo marto ma lahan wax vacuum la dhihi oo lagu soo jiidi machine aa la dhahay ha lagu soo jiido haddaad rabtid gabadhaada inay nolol kuugu dhalatana waa qalitaan inaad martid anoo ilmeynaan dhahay bal cunugta halii badbaadiyo markii lii qaaday meesha operationka hooyadii haddana sidii bay u weynaysa weli alxamdulillahi rabbil caalamiin gabadha waa liiga soo saaray khaliin baan ku dhalay marka waxaan dhahay oo ilan gudmada shaykaa dabar go-aaya ma ahan waxaa nasiib darro ah gabdho fara badan oo marka iyada aan isla dhaldhalne hadda markii ka horo oo waxaa jira ilmahooda sidii ku waayeen oo ilmaha ka noqdeen kuwa waxaa jirkaada furan ku dhacay kuwa waxaa jira oo maxaa la dhihi jiray maxay ahaday dhali waayeen oo ayaga nafsadooda waayeen oo geeriyoodeen marka aniga waxaan leeyahay dumarku inta badan umul raacaan oo cunugooda meel uu soo maray waayo mise cunugooda ka noqdo annaga gacanteena ku keenna ogaanteed lahada ummadda Soomaaliyeed dad wada maqlaysaan inta badan gudniinka waxaa la dhahaa waa sunno sunnada nafteeda waxaa lagu leeyahay haddaad ka tagtidna dhib ma lahan waayo waajib ma ahan sunno waa shay haddaad samaysana diyaar haddaad samayn waysana ood ka tagtidna dambi ma lihid marka waxaad arkaysaa inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxay leeyihiin gabar hadday la gudi waayo ninkaa guursana ma laha laakiin wiilasheena Soomaaliyeed hadda way guursadaan naagaha ajnabiga ah marka gabdhaheena waxaa lagu qasbi lagu kalifay in la gudo jirkooda la jarjaro waxaana loo jarjarayaa wiilasheena ayagana waxay guursanayaan ay doorteen naaga kale oo ajnabi ah wallahi waa nasiib darro marka gudniinka sunnadii waxaa lagu leeyahay waa sunno intana waxaa lasii guursanayaa naaga aan la gudin marka annaga hablaha Soomaaliyeed waa in aan isweydino su'aashaas maxay ku dhacdana gabdhaheena inaan jirkooda jarjarno aanan u jarjarno nimanka dartooda marka anigu waxaan leeyahay nimankeena yayna khiyaamaynin sida ay naagahan kale oo la gudin ay u guursanayaan oo sidooda isu qabaan bahalkooda qabaan annagana kubeena yay ku xumaynin yaan la khiyaamaynin gabdhaheena sharaftooda hala ilaaliyo gabadha dareenkeeda iyo isku xirna gudniinka horta dareenka maskaxdu ka imaadaa bahalka haddii la xayuubiyo xitaa dareenka weli maskaxda wuu taagan yahay maskaxdu ilan ka imaadaa waayo gabadha iyo wiilka markay is shukaansanayaan mise gabar markii wiilka loo dooni wiilka naftiisa yaa weydiinaya alaabta may ku idashahay waxaas yaa weydiinaya waa un laiskugu imaado guriga laiskugu imaadi mooyaane arrimahan kala iyo gudniinka iskuma xirno hadda anaga waxaan aaminsanahay dareenkeena 100% haddii gabdhaha la gudi waa inuu hoos u dhici gabdhahan la gudin dareenkooduna zaid kor u jiro laakiin run ahaantii naag sida loo abuuray jirkeeda dhamaala waxaabay waa dareen socdo meel fara badan oo haddii la taabto dareenkooda kor u kacay ayaa jiro kuwa waxaaba jiraan basoodka bes ku kacsadaan
haye maxaad ku sameyne soodkeeda ma ka xire haye maxaa la dhihi jiray timaha ma ka jare meelaha kale xibnaha kale oo haddii la taabto dareenkeeda kor u qaadayn ma ka wada jare haye meeshan keli maxaa kugu kalifana ilaahay wuu qariye meeshay ku jirto insha allahu tacaala waxaanan rajaynayaa maamo walba meesha ay joogto gabadheeda inay ilaaliso